شيخ مالتكتي انت بنيتك وتكبحضي العمود قول ما لقوه بتلي بركة بركة الشيخ محن كبح يكون يسقال بغولي سديد يكونتنك انترميد سكول الشيخ مركي وحنو ملايين يا مي جو مي مالها سا انترميد سكول كا سكول ييركو دمانشري سبتمبر يا مركا سكندري قونا بلا ميتر مركا نور بلوضة فصحة يا شري كالفتي ذا بادية ما أدينه وحنو بدنا مقالوين كمقالة ذا بوه وضلي وان مقالوين بمركا هين مركا دور نين او هدا عام بنولي نين عبد الرحمن عيديد لورن شري والله ونحرس ذا بنتي وشبه يتوبي لكا كل انت قاسانو ماشي سقون نمي واقع وحان آدو الدنين شري قبيا ذا تاريخت مركا مركا وحان قران شري وحان نولا علي دوح وكلا وقبايا اها يا نولا مركا نين دا اديس مركا الى سديتن يتضبا ميلا سديتن يسديت ويقولي وقتها مركا كوغي يا سي كون يستد بغولي يتضباتن قوب قوبي سنة الورنج يور بشي دابوها وانا سرير عطير وحسوستاي يو كوتشي في يونس وصعود بدن مركا هي ماين حوغا قرير تنوا كل عضي لكن مسك حديث يا تام واحد قبل يبدن بو وان كبرتي لكن قبل يقعوديقو مركا وحماسد عن دريمتر ما هين كوي قباء وكالاي وقبايا كالاي لكن واحد كوي إساق يمحاد عبد الله حسن ايسو ماشي دراويش دوات تجي غير عام بوي وتجي غير بتجي انا عبد الله حسن ماشي وسنو بوجين وكيمي وانا مستوى يقول سان دراويش تو غيمي الى انا عبد الله حسن عن قد كوهب صدي وضم مرن بويري وضو ممرين وحن كبغي اسماعيل مرأي يا بحلقة كسو قبي يوله قبي أولي هاي محوة أستاذ كوكو عايشي أنا كو عفم وياني ولا عفم هذا مفرد علي وبوض لي مركو حلو ولي ما وضم ممرين مركو إيمي ليرينك وضيقا وادنت مركاسان الدمرنا وابا بحصدي كينيا نيروبي يبو قلي أو لكن كاسو كان كعانا ما هنا كعان ديت وحين أصلوها وحين مركا جري نك اللي إذا جاء وقبيا ذا يقر وراء وآد نين آد وقدارة يا انتي هراء ودان إلى حد على لوح قبيا ديس إنو أون كسو الدراء وان برنامج موي قبيا وچعلي هاي ماها مر اسوك عنديد بو اوه مثالون كدغيا وانن كانكي محسيات برو وكلا كوكعيا مركا على اي حال الكاسان عم على الدول اركتي وحمطه وا اركي قره ما غبيو يا با بدن با كورتي دي فسح ديرنا واها وحان خصوص حقوق يا بناء وحيالها وكشيكين شري رنتي عاد وكشيكين حسن ما يسكدي ذي ها إن عبد الله حسن رنتي وحيالها يسكدي ذي لأنه تلكي إن عبد الله حسن إساقا بلوكو بكل شيء وميل بوه ودلان كفو بيين وطبنية شان يطبن كيلومتر ميلاها وشرت ساعة ساعة مدية غلية لو كل شيء مركا هو يدي دادك دولكا يا هيد أبهينة وبديس أويجي يا يمين دولكا أبيه ما ماشى الغرد علي سجى الغرد علي كبعدين عدة ون عدة مديسة يوحي وحكو بلابي وحياة هاي نون أجا وكل شيء كوكري وحنو ملاينا يا دولكا إنه مراي وكلي وأجا قلبيت كون با دينته يلو برشري لكن قبل يديس يا تكار كيسا إنه كونفرن تجي أو بين نبا او كلاي دوبي ايو غبيديس ياد كا اركيسا دولكا او ود تغي لكن ميشا او تغي علميغا او كوسو برتي وها هيد سعوديغا ومكا اي وحنا مل يمن تنا انو سي مري مكا تغي
لكن وحيالها وكش أنا نقول على دو وكش كيني وحيا هاي إنكو على دو إحنا ولي بالسجارة وحوها نين ما هتن إلهي بدوسي الجبيضة لكن نين أبندول يجيل دع يدقال هادت كده حديثة هو هي تايب مركا نين ولي بد السجو عدة لدعى يدقاله دو كده حي يعني مركا دمنا جبيضة إيو وانا كغر يروح ينقليها وقادينك مركا وحن ودعى يجيلشن ودعى يدقال كانوا مروا بكتيره وحوها حجاس وايد شيرين سجوا قدديس على دوح مكاهيل بعد علي مكاهيل كان سعد موسى مركا مكاهيل يوحن مقلي رير أحمد يا بالحارس قد لي مكاهيل كيبا ماشى لقى ساري حقا اي حبر يونس يي قالين حبر يونس يدربانتون مركا وود دقي تشرين مركا وديال وقتك اسكوني سيد بغلي الحدمدي يما يلحس وي مركا وديال علي اي سكود دا هاين و مكاهيل خاص وضن علي يا وقتك اجرتي مركا نين dul kana mar jiray oo dagaaladana ku jiray oo dulkana yaqeenay oo waliba dagaalkiisa iyo gabayadiisa iyo xaga badanaba ay u jeedeen maxa ugu weynaa uu ku yiri waxay isku laayeen tagayna Cabdulla Xasan waxay isku laayeen de ninka dawlad la'aanta iyo fowdadaas fowdadaas isagu madaxna ka aha magacna ku laha nin baa yimi oo yiri ma aniga ana dulka xukuma amarkaygana halayga dambeeyo dadkeen caadiga ah ee Soomaaliga ila maantadan aan joogno dad wax centralized oo xukun meel ka soo aruuraya u jajaban ma aha waliba waqtigaas ilaa hadda magaalo iyo dowladnimo iyo waxbayn wax ka bilbilowna laakiin waqtiga in Cabdulla Xasan uu dhulka qabsaday waxa ma jiray daraawiish iyo qofkii waa xujoobay iyo waa la karbaashayay waa la dilayaa iyo soo qabtay awood ma aragtay marka uusan isagu garowshiye uusan ka baxin tuu uga tageyna taasay ahayd marka kulliin gabayada uu ka tirinayo soo meesha uga soo uga baxay iyo xagga uu aaday iyo ku dadaalay tulkiisa inuu ku kiciyo in Cabdulla Xasan tulkiisa runtii Cali Garigu waxay ahaayeen cidda ugu badan ciidankiisa isaga dhalay taageerta qolyahan kale ee dhulbaantigu waxaan ku arkaa buugag ay qoreen ingiriisku marka la dagaalamay marka waagaaba waxaa la oran jiray qabaailka ingiriisku oran jiray qaar baa in Cabdulla Xasan aad u raacsan marka haddaad aragtaan hawhuyenina xoolaha ka qaadanina hawwaramina nimankaas waa guul wadayaal cali giriga ka kow ahaa bahar same jaamac siyaad cali maxamuud marka wuxuu odhan jiray kuwa ingiriisku yaan loo dhowaan calaya xaal in Cabdulla Xasan run ahaantii waxyaalaha uu keenay dareenka ma aha xukunka oo kale laakiin dareen soomaalinimo iyo isticmaarka oo kulley waxaa isaga raad ku yeeshay oo Sacuudiga ku bartay taariikhda Suudaan oo Mahdigii ku kacay Ingiriiska la dagaalamay iyo dad badan oo Muslim oo markaa mustacmaraadkooda ah oo kacdoon fikirka ah oo Islaamnimo iyo dowladnimo iyo qoom waxyaalo mar dambe intii dambe ee dagaalkii labaad ka bacdi yaa dareenkan ugu badanay uu yimi oo gobonimo doonka oo markii India oo kale la siiyay dowladnimada 1974-kii taasa waxay bilowday in dalal badani ay dalbaan oo isla waqti Dr. Cali Khalif waxay noo maraysay markaynu ka soo tagno Cali Dhuux iyo intaa yare aynu magaranaysay naga soo gashay taariikhda Maxamed Cabdulla Xasan intermediate markaas ka baxday waxaa tagtay Amuud markii kuugu horeysay galbeed tagtay Soomaahan marka waa markii iigu horeysay waxaan u malaynayaa
هرجيسنا مربع ولجي إيمي أو واحد شري ترتن أرد أيو مركا أنا جو ها فيزيتس هرجيسية ما ننتجينا بربرانو تجني أنت ميدك مركا إنه فيزيتك بربران تجني لكن هرجيسنا واحد خصوصا ترتن إسكولة ده يا شري مركا أرد دي مركا شيء يعني أرد دو صدح ميل من الديستنس أرودا يعني كقريب قلي أو مركا سكولة دا شيء كتير هاي مركا أنا غرية لو ترتميتر مركا هرجيسة وحنو إما هلكا ترتكا سان كقريب قلي وح بدن بك محسوس لكن مركا شيء كبحي يعني سكندري سكول كعمود يعني هلكا الصوم مري أورينتال كمركا واتشري وحن حسوس تا إن حسن ركوب إن الأورينتال بيع مشترى يعني دكان كيس قلن كيبس قلن خط كون خط كله بشربه أفرتي السنة دو دو السكندري سكول كان كتير قلن كهوا قلن كهسا أنا هست وكون خط كله خط كله بدو بشري بوا مركا عمود بنتجي عمود وحاون إنترستينجا أرضي بدني كمتشرتو كلاسكو incoming waa 25 iyo 20 weeye klaaska waxaan 100 arday iyo ka yar ya secondary school ko dhanba oo uu yahay marka demol amud baan joognay hadda yaan dhawayd baan tagay amud marka la yaabtay waxaan aad u la yaabay iskuulka yagiyo hadda jaamacad oo jaamacad waliba aad iyo aad loo dhisay oo qiimo badan oo faculties aan filaynin faculka midalan caafimaadka oo kale amud ma waa magaalada gudheed oo yana waa tagay waa soo arkay laakiin de nolosha marka aanu joognay iyo amud iyo boorama inta isu jiraan maba dareemin baarun baan ku tan waa ma yara waa dhowr kilometer hadee 5 kilometer min dheen laakiin annaku shahban noo daran marka maalinta jimcaha وأنا مجالدي من هذه الشعب أن كسو عبينا قدرنا وين أن كسو نقلنا سكولك مركا وات طبعاً كرشان ليح كل متر نواتسيس أنا إسا مركا بهول يرو ميل يرو تبل بيجود بيشر قر قابل لورين ترى خصوصنا أو أنا ما أنتي دويدنا بابور كمرني مركا على أي حال وحن كلون خصوص تا ماشى معلمين تجوكتي موسر ربي له أو مركا كسو نقضي السودان waa arabiga iyo diinta iyo nabara wax Soomaaliyeedu waxa kale oo dhanay ama ajnabi baahay ama ingiriis baan ama hindi oo science subjects ka xisaabta iyo physics iyo biology ga iyo chemistry ga iyo macallimiin hindi ah joogtay macallimiin tan kale Darlington ba iskoolka markaa headmaster ka ahaa nin McKinley loo oran jiray oo waqtiyada jaamacad ba soo dhameeyay يا سنتشري أو جغرافية هيستوري بريتش كونستيوشن أو حان بريتش لكن مركز أركيسا كلاسك وجوهري سكندري ودن كجديهيسا حلو جب لعبه كين 1953 كم حيبوها مدحوينا أحمد محمود أحمد محمد محمود سيلانيو يا جروب كا كم دها 1953 كم حين وحين 1947 يا أبو 1947 وسكندري ودمي مركا إياكو إنترميد سكول كلاسكي وقوري وقوي 1947 بيكا بحان إنترميد سكول جروب كاوحا كميدها علي قادي محايد براهن عقال أحمد علي قادي أحمد كيسي أحمد حاج الدعالي عبد الرحمن تور لما نقرب نوع عاصم مرك بوكح ما يبوكحان ما يسوق 48 بوها يموش فور نمبر 17 بوها يسوق دنبي ها مركا كلاس كا انت في عن توب ستودنس كا وحالو ديري السودان حنتوب سكندري سكول ليرا او بورنغا او شافرا نميري ايو صادق المهدي كان برايم منستر كان سكول كاسي انا كوضب مركا from 1947
52 بي آدين مركا لح تدوى أرضيبا تقية إلى 52 نن لو أورنجيري مصحح تيري مصيدار إيو جروب وقت جاسها ها ما 54 نا كواسونا إيانا وا جروب أي كم ديهين شكور أنا أول حاج علي ولا عن شكور الأورنج وهذا أنا ملي كندي ما راح أكون 54 بي إنترميد سكول كبحان marka ku 53 ka baxay 54 ya secondary school the first 2 years ku qaatay sheekh markaas ay amood wareegeen laba sano halka joogeen labadii sano ku xigteena wax amood marka 57 ay ka baxeen secondary school 57 bay ka baxeen sanad bay shaqeeyeen siilaanye iyo nin la oran jiray wuxuu ahaa يوسف درر عبدي هو حمر لقد لي مسيدار كاي نقول لي راهي جروب كاس معلمين بابنا لو كان انا كشيخ شوغنا مركا حوغا بي سند كا دق دقين وهي سوغين انت اسكول شبو بحيان جروب كي يقول سكندري سكول كب حي ودن كبديهيس اي يو كي لودري 58 بيهاين marka class-ki 53 ka baxay intermediate ama 57 secondary iyo 58 labadaas la isku daray wixii kale ee Soomaaliya ee jaamacada ka galay Ingiriiska ama Xantuub Suudaan bay ahayn ama Adan marka Adanna dadan badnayn oo Soomaaliya oo Aden College iyo school-kii la oran jiray RCM Roman Catholic Mission ورق بدن وشغالها نقضي وقت انجريس ومركز من مامورك نك اسمان اندولا ايو انا تشنجلي ايو نمان نوع عاسا يه هاي انكوي كسو بحي سكول كا رومان كاثليك سكول كي بادريك سومالي دورنج مركا لبدا سكول يحنطوب بي سومالي دو مركو ركبهج كان اي مركا نغطي 58 اي تغان 58 59 60 61 ما ينتجن واتي دول نما لهلي ان سكولرشيب كما 61 نتاك 62 ما اكشولي 61 ابراهيم ميغاغي جار بيليا مريكان بي بلابين ايكو كوبي لحدن كيبا كبخان ايكو ميشي انجليزكا كادي لهاين waxay aadeen mareyk anana 62 baan ka baxnay مريكان بان 62 مركا ان كلاسكي لباد مريكان هذا لو هذا انه هنا مركا ان طبعا كل يسقال بقول لي لحظتي ان دي نيو يبدا هذول نكا سكندري فورم 3 غاه بلاد هي جيل راعي وحلب قرني له ان تل كان انجليز با كوم جري سومالي طبعا دي تبادي او ولا كلا قيب صد حد غوبنيمدي بريغا iyo siday wax ku dhasheen iyo abashadan hadii jeer qoladii ma garanaysa ee rewqooyiga loo jiray ama Somaliland Protectorate ay hadii jeer ka cawdaan qoladan koonfurtay ilaa lixdankiiba caynkan nagu dhacday ka nuuyo secretary aad ahayd waad garanaysaa halkii ama markan dambe dib waxu barreeso wax laga been ku muuqato waxyaalo qaladaad oo markaa dhacay ama aad difaac iska jirtay oo nooc kale ba هايس هاد كحصل رنتي دوا دو ده هدا مركا أنا ها وكنت ليني مترين لكن وحن السو أركين هدانو بس سكندري سكول مركا كتشر نمان اون جامع هدا اون ضد كجامع عدد دكتور كله مركا وحا مدن انا نحصو
وارن وحاجرتي فكر اه قبني مدونك سيدي مردو ودان شيغي اندية ايو باكستان ايو واتيل 47 دولة نمدا هلي لانا كلا قوي قوي مركا اندية باكستان كولوم ما هاي ماشي سايلون لورنشر هدنا سريلانكا برما دولك ايشيانكا يا دولة نمدا 47 هلي مركا ودن كان هندو دي ودن بلارن واها آدنا وحبرتي already 1857 oo kale kaadoon ba jiray oo indian mutiny la yiraa oo dadku ee waqtigaaba dad badan oo jaamacayeen oo professionals ah oo adduunka la socda yaa jiray waqtiga ka hor india waxa xukumi jiray shirkad ingiriis ah oo East India Company baa wadankaba xukunta. Haa, marka 1857 yaa mutiny gu dhacay ama kacdoonkaas. Mutiny baa laga dhigay laakiin wuxuu ahaa kacdoon gobonimo doon iyo noocaas. Markaasa Ingiriisku toos la wareegay oo East India Company laga qaaday. Innaga shuruucdeena Indian Penal Code iyo adan iyo halkan iyo East Africa da iyo Indian Penal Code hadda waxaad ogaataa India Civil Service ka jiray ee colonial administration ka aad bay ugu horeeyeen kuwa England gudaheeda UK gudaheeda laano halkan competition baa jiray merit basis so jaamacad baad ka soo baxaysaa iskuul baad ka soo baxaysaa imtixaan baa laga qaadayaa kabacdina waxaad ka mid noqonaysaa civil service-kaas isagaa imtixaano iyo leh markaa shiinaha bilaabaa la yidhaa mandarin system-ka laakiin ingiriiska ama UK maamulka waddanka gudihiisa ka socda iyo ka mustacmaraadka ka socda waxaa horumar gaadhay kii mustacmaraadka horreeyey oo dad yar oo kooban oo dhallinyarada ingiriiska oo kale Oxford, Cambridge, meelaha ka soo baxa oo weliba barta Latin iyo waxa Greek iyo waxa hadduu inaan Ingiriis soo yaro jaamacadda Oxford ama Cambridge ka soo baxay yaa wuxuu dhiisay looga dhigayaa degmo hadda degmadaasa ka dad badan UK oo dhan degmo yaroo la leeyahay waa 30 million UK markaa 30 million-ba maaha laakiin isticmaarka iyo systemka adduunku ku haystaan iyo awooddan iyo hegemony waxa la yidhaaho culturally iyo politically domination alaayo xaal innaka gobonimadii innaka dabayshaas waa jirtay markaaba pan african movement waxa la yidhaahaa jiray oo dalalka afrikaanka ah oo rag markii dambe noqday madaxda Ghana iyo Nigeria iyo maha Sierra Leone iyo dalka ninka Nkrumah la oran jiray iyo Zikwi iyo Mareykanka wax ku bartay Jomo Kenyatta iyo nimankaas iyo dad badan oo Caribbean-ka ka yimi Jamaica iyo Barbados iyo meelaha yaa kacdoonkan oo ay ka arkayaan Asian-ka oo dowladnimadoodii helay marka late 40s early 50s oo dhan bay iyo ku shiri jireen Manchester oo kale Pan African Congress-ka marka Soomaalina dhulka marka waa joogtay qudhadooda oo siimaana u badan iyo matalan magaalada Cardiff oo kale yaa wax iyo Liverpool iyo London ta iyo yaa odayaal siimaana oo degay oo qaarkood markii dambe meesha ay badegeen intay maraakiib fuuli lahaayeen calaayo xaal warka kan gobonimo doonku u yimi laakiin riixidda ugu weyn iyo baraaruga ugu weyn Masar iyo Jamaal Cabdil Naasir iyo radio-ga Qaahira Sawt al-Carab min al-Qaahira yaa xoog ku lahaa innakana dadku waa dhageysan jireen laakiin cidda inoo keenta dhallinyaro Soomaaliye oo reer Waqooyi oo Cadan ah reer Cadmeed ah Carabigana yaqaan kacdoonkan iyo xamaasadan iyo waxana
ku bartay anarchist marka raggaasa 1957 yimid dulka ragaasu reeb rucay u badnaayeen raguna ad ka garanaysan baan u maleynayaa nin loo yeedo duqsi Ahmed Ismaaciil duqsi nin isna yaasiin loo oran jiray magacisi yaasiin gaab marka xisaab bilowhi waaba jireen marka NUF oo marka hore xisbiga aan loogu talagelin ee committee ahayd markii dhulkan howdan reserve area la bixiyay 1954 iyo kabacdi intii damana 56 la israaciyay yaa guddi uu Michael Mariana iyo Saladin iyo niman odayaal ay ka mid yihiin yaa England tagay iyagu markaa waxayba u socdeen inay United Nations-ka ay aadaan United Nations-ka uma suurtoobin qabliyaha koonfurta yaa tagay Cabdillaahi Ciise iyo yaa iyagu tagay laano UN-kaaba markaa gacanta ku hayay koonfur Ingiriisku meesha la tegayna England bay ahayd ee halkay ka tageen passport movement-kooda dhan Ingiriis markaa guddi bay ahayd National United Front-kaas siday ku bilaabantay guddi marka u doodeysa dhulkaas Ethiopia lagu wareejiyay reserve area lagu wareejiyay markii dambana political inclination yeelatay waxa ay yara jirtay SNS oo bilow hore ahayd waxa jira Hezbollah oo uu bilaabay Sayid Ahmed oo Qaahira oo dhab meesha deeg cadoonkuba ka imanay oo xoogaa xagga diintana Sayid Ahmed Ahmed Sheikh Muuse wuxuu ahaa nin jaamacad al-Azhar alay oo qoon diinaya Carabi iyo laakiin politically haddana aware ah waxaan maleynayaa qof weyn oo masaariina waaba ku guursaday meeshuu deganaa nin Masri ah yuu ahaa isagu Hezbollah qoliyaan hadda Lubnaan Hezbollah ninkana ugu horreeyay Hezbollah buu xasaasay inagana ugu horreeyay laakiin the important thing group-kan adan ka yimi yaa runtii ka cadoonka keenay SNL oo jirta oo marka base-ka ugu weynay lahaydna uu burco yahay oo arrin qabiil bay markaa ahayd oo runtii magaalo la wada dego oo dad badan ay degaan laakiin laba qabiil ay u badan yihiin oo tartan weyn ka dhaxeeyo niman cadan ka yimi oo labada dhinac ah habar jecel iyo habar yoonisa yaa fikirkan cadoonkan suutal carab iyo arab nationalism kan iyo waxaan la yimi SNL markaasay movement dhab ah oo pro independence ay noqotay waxaa markaa jira NUF iyo SYL SYL waa tii koonfurta marka wadankana way ka jirtay especially meelaha ugu xog badnayd magaalada Berbere iyo Hargeysadan iyo Boorame iyo Laascaanood iyo Ceergaabo iyo laakiin the movement badan oo nationalistic oo marka ma ahayn interesting point ba shirta oo nin jaama dhow Florence jiray oo gudoomiyashii ugu horeeyay ee koonfurta dadkii iskuulada mission schools-ka koonfurta ka baxay oo governor markaa ka ah ma jirteen ayaa la oran jiray markaa maadaa hadda dadku xasaasiyad bayba ka qabaan waxba meedo magac jiray magacyada gobol bay ahayn markaa gobolkaas uu xukumay waa nin isagu reebuhood la ah laakiin nin dhulkan kuba koray markii soo oran hobyo iyo meelahaas ku dhashay kabacdina koonfur buu ahaa 1958 buu yimi baabuur buu ku yimi Laascaanood buu yimi the interesting thing qoliyaha marka dadka reer Laascaanood xisbiga iyo ku wataan waa SYL Chandof wuxuu wareeray SYL iyo Koonfur meeshan siday hadda wax u yaaliin kama go'i kartaan arma idin fiican tahay wuquuyi inaad wax aad la gashaano xisaabta iyo waxa iyo dowladnimada iyaba hab waaba bilaabantay halkii naas
warkaas dubuq buu yidhi dadku way qaateen odayaashu anuu markaa jaandhoof imanayo laascaanood waa jooga fasax baan ayna camuud baan ka nabi magaaladan u yimi waan xusuustaa meeshii sinimada meelay hadda ahaydba garan maaye meel yaroo kor loo yar bixi jiray oo filmka lagu daawan jiray yaa isaga iyo xaaskiisii waa gabadh soomaalida ugu horreysa oo dee la xamar iyaka caadi bay u ahayd ragiyo dumarku iyagoo wada socda la isbar fadhiisan jiray oo la geli jiray marka isaga iyo dadkii waxay ku ahayd wax ninkan muslimka ee soomaaliga ah marka alaahay haltan waxaan u rays gareeyey ishuugan markaa realitieska jiray waxay ahayd waddanka southka dowladnimaa loo wadaa laba sano ka bacdi halkanna howlaha ka socda armay idiin fiican tahay waxyaalaha fekerka u s b keenay ayaa arrintaasu ay ka mid ahayd marka ayaana ku dheeraanne qolada runtii bilowga iyo pushka dowladnimada iyo waxaa la wada burcay ahayd s n l bay ahayd n u f wuxuudu iyagu tartiib bay ahayd oo baashan yaan lagu degdegin bal inoo kaadiya ugu yaraan ilaa toban sano oo dambe waqti dad hanan kara dowladnimo ma aynan ahayn alaayi xaal time table-ka koonfurta ka socday yaa eriyey oo dedejiyey oo waxaa bilaabmay not only dowladnimaan rabnaa waxaanu rabnaa inaanu ku darsanno qolyaha aanu ku darsanno marka waqhtiyadaas kulli dad baa mushtare socod badani ma jirin laakiin waxyaalaha aynan ogeyn 1948 oo kale marka ay koonfurtu kacdoonku uu jiray dhulka etoobiya ogdeen hadda la yidhaaho marka etoobiya lagu wareejinayo dadku waa kaceen oo waa s w l markaa waaba dhowr sanay jirtaa oo meelaha waa ka furnaan jirtay cidda petitionska xamar lagu qorayo qori jirtay michael mariano yuu ahaa petitionska u n-ka iyo international community unity-ga loo qorayo ee xuquuqdayada aanu yeelanno michael mariano iyo gurub cadan ka yimi ilmo saloolnimo la yidha saloolladii la odhan jiray oo soomaali kristaannimona qaadatay kana faa'iidaystay waxbarashada mission schoolska yay ahaayeen interesting antony mariano isagu politically active ma ahayn the same school ma ahayn isagoo cadan r c m waxaa sain antonys oo tawaahiya yay ilmo mariana ka baxeen laakiin waqhtigaasa waxay ku tusaysaa bevan planna waa jirtay oo ingiriisku uu lahaa markaa intan soomaalida ahaa ingiriisku markaa military administration-kii xamar isagaa xukumay dhulkan kilinka hadda isagaa xukumay ofcourse somalilandna isagaa xukumay jabuuti unbaa gacmaha faransiiska ku jirtay markaa bevan oo markaa ahaa foreign ministerka ingiriiska yaa ku taliyey armay fiicnaan lahayd in laysu geeyo ruushka iyo maraykanku labaduba waa diideen oo waxay arkayeen england ama u k oo awl super power ahaan jirtay oo iyadu waxay rabtaa weli inay waxeedi sii wadato innaguna shantaa bilowgu markaa wuxuu ka bilaabmayaa bevan blanku waa supportive fikirka s w shuba ay bilowday iyo midnimada iyo alaayi xaal june 26-kii waa tii dowladnimo calanka laga taagay sheikh annaku sheikh baan joognaa markaa xaadir baanu banahay kii julay kowdeedana xaadir baanu u nahay run ahaantii dood badan oo ka jirtay iyo welwel laga qabay isku darka ma jirin wafdi halka waa yimi koonfurta ka yimi aadan cabdalla cismaaniya ay ka mid yihiin innaga qudhadeenna waa la tegey laakiin markii hore dad private waxaan u malaynayaa maxamed ibraahim cigaal 1957 already lejco uu ku jira legislative council ingiriisku yimi oo appointed ahaa aan la dooran laakiin dee isagu nin businessmanu ahaa nin wuxuu as a private citizen yuu koonfur iyo xamar iyo u tegtegay as far as I can recall laakiin laysma aqoontii may aqoontu maba jirine
انت اون جيرتي حتى سفرك او تغي يعني هاي مدة دادكو اي بدنا بكور هايان با لكن سو سو صوت نمان با مشترا او اول با ان فاكت 1941 to 1948 تراشيب وحلا يلا هاجري او با مشتر عدن كيما دو بربركة سو ديغو او مركا ايتوبيا ولا سبلاي غري مركا با مشتر نن اسماعيل نحرل اورنجري او كلايو آدم عبد الله اسماني يقول يو كونفورت اي وحنا هاوشا واودن بابور بيلهاين مركا علابتا مقدشه لغا سو قاد اما بربره لغا قاد يا ايتوبيا وبنا تراشيبك وحنا لا شيغيا قليها سواغا دي وا لي سرركي او دد بسباس او كلايو يا بايا مشترها كونفورتا odaygu waagaaba waxa loo oran jiray dahab buu geyn jiray marka kutrbaan oo kale iyo late 20s early 30s marka soo socodkaas waa jiray laakiin ka siyaasada waxa weeyaan dr cali khalif sidaad sheegayso lixii labaad tankii juu waxa la qaatay gobolnimo qoladaasina koodiiba qaadatay markii wax la qaybsaday wax la isku darsaday gucashada soo baxday maxay ahayd gucashada soo baxday waxay ahayd ee laba system ya meesha isku darsaday at the mass level dadka marka loo eego qof walba af Soomaali ku hadlaya isku meel baa laga wada miisaya laakiin xaggaana 10 sano ingiriiska uu joogay mooye systemkoodu system italiana yeeyahay wax barashaduna ay badnayn bil mithal aadan abdulla ismaan iyo chaadhoofka hadda aan sheegayo iyo rag lamida talyaanigu ma ogolayn elementary wax ka badan inay afrikaanku ay galaan marka waa quinto waa shan sano elementary gu aha aadan abdulla ismaan oo maalin ka sheekeynayaan maqliyo yidhi anuu shanti kiiban ku noqnoqday oo markan dhameeyay haddana dib baan ugu noqdaayo sanadka shanaad baan haddana dib ugu noqdaa waxbarasho badani ma ayan jirin talyaanigu isagaaba the interesting guy inaan ogeyn 1861 yaa dowlad talyaani oo dhisanta ugu horreysay 100 sano umbayna ugu horreeyay meelahan faransiiska iyo jarmalka iyo ingiriiska iyo dowladaha soo jeeda talyaaniga iyo talyaanigu isagaaba la isticmaarsan jiray Spain dul bay haystay talyaane Germany dul bay haystay Faransiisku dul bay haystay dagaal bay galeen oo liberation rewquyo kala qaybsabay wuquyiga intayn waa markay dhismeen alaay xal talyaanigu systemkan meesha yaala system maamul iyo shuruuc iyo den iyaga markaas aba dawladnimada ugu horeysay 22 sano ka bacdina Berlin bay tageen ingiriiska marka faransiiska iyo jarmalka halka ay noo taagnaa waxa weeye qaybti koowaad ee barnaamijka xusuusreen oo aanu ka duubnay dr Cali Khalif Kalayd Thank you.